kulanka ay soo qaban qaabisay wasaaradda haweenka iyo xuquuqda insaanka dawlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu soo gabagabeeyay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka oo ah maamulka Jubbaland. Kulanka ayaa inta uu socday waxaa qayb ka ahaa waxgaradka siyaasiyiinta dhaqanka maamulka Jubbaland iyo haweenka u tartamaya kuraasta labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Afhayeenka golaha dhaqanka Jubbaland Ugaasa Cumar Xiiri ayaa sheegay in wax badan uu joogay uu soo ahaa kana shaqayn doona sidii loo xaqiijin lahaa qoondada habeenka 30% ah maadaama la wajahayo doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Gabdhaha waa la dooran wayna tartamahayaan, cid isku gudbi kartaana ma laha, wax walbana waa calafka. Jaamac Ugaas baa sheegay baasha hoos bay u degaysaa. Kolka hore Jubbaland baa la wadayay, laakiin baasha hoos bay u degaysaa. Hoos markay u degto, qaarna axdiga iyo ballantii buu furin, qaarna waxay dhahayaan gabadh nama soo gasho. Kow maaha, laba maaha, saddex maaha, intaasoo doorashaan galla. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqda insaanka Jubbaland Cadar Ismaaciil oo qayb ka ahayd kulanka ayaa sheegtay in ka wasaarad ahaan ay diyaar u tahay garabsiinta haweenka u tartamaya kuraasta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Annaga maanta waxaan u taaganahay maadaama aan ahay wasiirkii haweenka iyo xuquuqda insaanka inaan xaqiijino 30% gabdhaha reer Jubbaland sida ay baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose labadoodaba u soo geli lahaayeen. Waxaan ognahay madaxweyneheena Axmed Maxamed Islaam 2016 Jubbaland gabdhaha ku soo aaday, tirada ku soo aaday inay baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose ka soo galaan tiradooda waxay ahaayeen 14. Axmed Maxamed Islaam madaxweyne kheyr Allah siiyo wuxuu xaqiijiyey 11 gabdhood ayuu xaqiijiyey. Waxaan kugu mahadcelinayaa, waxaan leeyahay shirkeenana uu inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum. Zikriya Cusmaan Cabdi, Zaki Soomaali, 40.